السلام عليكم داود يا الكسور دواد أوركي وجودن بيا ودين هيو جراتي في قلب ضاعت كداون دون تانا وحاكم دا رئيس الوزراء روبل أو جواب كل سيء فرماجو كجنا الدقي سكديجا وكور استعج يدور شذا سمع عليه سبع وشجعين عن مشرح جار اللوجو جندونين عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة وجود باقي شعبك مقدسين سكدي عريان كعذون كي وجودن بيا فرماجلا جسارة يفيل سماليا qaramada midoobay oo markii ugu horeysay warka soo saartay qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha aadan cadde oo ay adeegsan jireen isla markaana ay albaabada u laabtay dawladda federaalku shir looga hadlay amniga doorashooyinka oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubaland xilli gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland ay dardargelinayaan qabashada doorashada iyo dadaalladii xalka loogu raadinayay xisada boosaaso oo meel wanaagsan maraya qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka creative iyo UDR group ayagoo dhameystiran isu soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka creative oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka moogtahay muwaadiniin kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saameysay abaarta daran ee ku dhufatay gobollada dalka. Fallan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaagkaaga baahan yihiin uguna gurmo si kasta oo aad awoodo adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Waxaan ku bilaabaa sidoo hore dhacwarkeena ardin kugu sheegayba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka jawaabay saacada kadib warka soo baxay xafiiska madaxweyne farmaajo oo lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ku guuldareystay hoggaaminta doorashooyinka isla markaana uu ku baaqay shir degdeg ah oo lagaga arrinsanayo cidda loo dhiibayo hoggaanka doorashada. War saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ciwaan looga dhigay musharax gaar ah lagama aqbalayo in uu doorashada ku takrifalo ayaa u qornay sida soo socota. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu aad ugu xun yahay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid si ku tala gal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad xasaasi ah sida ka muuqatay waqtiga lagu beegay qoraalka oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaran oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorshe uu madaxweynuhu doonayo in uu uga hortago kulanka golaha, taasi oo si cad u muujinaysa inaanu madaxweynuhu marna raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu la wadaagayo shacabiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynaha intii uu xafiiska joogay uu waqti maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu ku sii joogi lahaa xafiiska isaga oo isku dayaya in doorashadu noqoto oo kaliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu wadada u xaarto muddo kororsi sharci darro. Tan iyo intii uu ra'iisul wasaaruhu la wareegay hoggaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey isaga oo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaasi oo markii mid la xaliyaba uu abuurayay mid kale ilaa uu si cad oo sharciga baal marsan u soo saaray baaqa ay mas-uuliyad darradu ka muuqatay sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xafiiska Roble. Waxaa Xuseen Mudan Baale yiri in doorashada uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharixiinta u tartamaya hoggaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynaha. Sidaasi darteedna lama aqbali karo in musharax gaara uu isku dayo in doorashada laga dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaara. Haddaba waxaa shacabka Soomaaliyeed uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inuu caddeynayo in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran. Sidaa awgeedna shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Roble ayaa qabsoomaya kana dhacaya magaalada Muqdisho sida horey loo shaaciyey. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka ah, golaha musharixiinta iyo beesha caalamka si loo dhageysto talooyinka la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo waqtiyeysan, kuwaasi oo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaran ee qorsheysan.
ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii si wada jira looga hortagi lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya si looga baaqsado inuu dalku galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha isagoo u gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliya raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hoggaaminta doorashada iyo amnigeeda wuxuu ballan qaadayaa in isaga oo kaashanaya golaha wada tashiga qaran in uu xoogiisa isugu geynayo dhameystirka doorashada iyada oo la ilaalinayo hufnaanteeda maadaama xalka kaliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda lagu kala wareego si sharci ah oo nabdoon. Roble ayaa bayaankaasi ka soo saaray xafiiskiisa waxa uuna kaga jawaabayay bayaankii xalay ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee lagu weeraray ra-iisul wasaare Roble si gaarana uga soo baxay xafiiska madaxweynaha. Farmaajo wuxuu sheegay in Roble uu ku fashilmay hanaanka doorashada xilli shalay mar uu ka qayb galayay munaasabada 78 sano gurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Uu ka sheegay halkaasi khudbad uu ka jeediyey in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu ay shaqo wanaagsan oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan qabteen, balse war saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee xalay ka soo baxay xafiiskiisa madaxweyne Farmaajo wuxuu ku sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku fashilmay shaqadii hoggaaminta doorashada. In Roble xilligan uu ka digo qorshaha uu Farmaajo damacsan yahay ee lagu sheegay muddo kororsiga ayaa ku soo aadaya iyada oo uu madaxweynuhu dib boorka kaga soo jafay gudoomiyihii golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka sheegay isna munaasabadii shalay Muqdisho ka dhacday in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu ku eg yahay sanadkan dhammaadka ah ee 2020 oo maalmo qura ay ka hareen, sidaa darteedna haddii sanadkan uu dhammaado aanu jirin wax heshiis ah oo ay ku qasbanaan doonaan baarlamaankii hore inay isku yimaadaan oo ay qaraar qaataan. Waana halka la sheegay in madaxweynuhu uu socdo oo uu ku qaadan doono muddo kororsi hor leh, waxaana ay warar ku sheegayaan in Farmaajo ay ka go'an tahay in uu dhammaystirto labadii sano ee ay ka fashiliyeen ciidankii mucaaradka taabacsanaa ee badbaado qaran. Hal sano ayaa iminka dhammaad ku dhow, waxaana uu madaxweynuhu damacsan yahay in sanadka labaad uu xukunka sii joogo isaga oo dareensan in doorashada oo aan la isku halayn karin 100% ay dhici karto haddii uu galo in lagaga guuleysto, sidaa darteedna uu ka doorbidayo inuu 2 sano oo dheeri ah xukunka sii hayo. Khilaafka Farmaajo iyo Roble ee mar kale dib u qarxay ayaa saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda, waxaana si gaar ah loogu baahin war saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha warbaahinta dowladda sida iyo Muqdisho, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona. Halka taa beddelkeeda ay si degdeg ah u baahiyeen war saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo daqiiqado kooban lagu soo dhigay 3 barood ee ay leeyihiin warbaahinta dowladda ee raadiyaha, telefishinka iyo wakaaladda. Kol hore intii uu taagnaa khilaafkii Farmaajo iyo Roble ee uu mar soo afjaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayay sidaan oo kale warbaahinta dowladdu ula safatay garabka ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee, waxaa sida muuqata hal bacaad lagu lisay noqday dadaalkii uu bixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee lagu soo afjaray khilaafkii Farmaajo iyo Roble oo mar kale halkiisii ku laabtay, lagana yaabo in kani uu horseedo isku dhac ciidan oo labada nin ee iminka ku loolamaya talada Soomaaliya dhexmara. Madaxweyne Farmaajo ayaa isku halaynaya ciidanka xoogga dalka isaga oo maalmo ka hor aqalka madaxtooyada kula kulmay taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka, gudoomiyaasha degmooyinka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo uu sheegay inuu ka doonayo inay si joogto ah u kulmaan isaga oo ku celiyay hadal uu ku sheegay in 6 biloodba ay mar is-arki doonaan, taa oo u muuqatay in madaxweynuhu uu qabo rajo weyn oo ah inuu xafiiska sii joogo iyadoo aan xitaa doorasho la aadin. Hase yeeshee, khilaafkan wuxuu saameyn doonaa howlihii doorashooyinka oo la filayay in lagu soo gabangabeeyo ugu dambeyn horaanta sanadka soo socda ee 2022, balse iminka sii dheeraan doona haddii aanay maamul goboleedyadu xal keenin, maadaama ay iyaga saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee dhaqaajinta doorashada. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shacabiga Muqdisho ugu baaqay inay isku diyaariyaan garab istaagga ra-iisul wasaaraha iyo gelida kacdoon hor leh oo Farmaajo lagaga saarayo fil Soomaaliya.
siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu kaga falceliyey tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa marka hore shaaca ka qaaday in go-aanka ka soo baxay farmaajo uu yahay nabar la filayey oo aan naxdin lahayn sida uu hadalka u dhigay. inqilaabka farmaajo ayuu sheegay inuu ahaa mid qorshaysnaa oo uu shalayba kasii digay. sidoo kale wuxuu falcelintiisa ku soo koobay ilaa shan qodob oo uu kaga hadlay arrinta farmaajo iyo sida xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka laga yeeli karo. wuxuu hoosta ka xariiqay in awoodda dhammaystirka doorashooyinka uu leeyahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble maadaama farmaajo uu ka dhammaaday muddo xileedkii, sidaasina uu ra-iisul wasaaruhu ku yahay xilgaarsiiye. ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay in laga doonayo in awooddiisa uu ka faa'iidaysto oo uu dhaqaajiyo hannaanka doorashada. inqilaabka farmaajo oo muddo soo jiitamayey ayuu cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sida xal loogu heli karo ku koobay shan qodob oo kala ah: kow, inuusan farmaajo dalka madaxweyne ka ahayn toban bilna uu xafiiska sharci darro ku fadhiyo ayna tahay inuu ka soo baxo filla Soomaaliya; labo, in golaha wadatashiga qaran uu shiri jiray farmaajana shaqo ku lahayn shirarkooda; saddex, sixitaanka iyo socodsiinta doorashadu waa hawl madasha uu ra-iisul wasaare Rooble hogaaminayo u taal in lagu falanqeeyo; afar, muddo xileedkii golayaasha dowladda ayuu sheegay inuu dhammaaday cabdiraxmaan cabdishakuur warsame; aqalka sare ayuu sheegay in lasoo doortay oo loo baahan yahay inay iyagu hoggaan doortaan halka golaha shacabkana ay weli dhiman yihiin; ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay inuu leeyahay awoodda xilgaarsiinta ee ay ugu horreyso dhammaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana in uu xilka hayaa ilaa inta doorashadu ka dhammaanayso madaxda qarankana laga dooranayo; shan, shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho ayuu ugu baaqay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in ay Rooble garab istaag u muujiyaan, gaashaanna u noqdaan, si wada jir ahna uga hortagaan dhagarta uu farmaajo maleegayo, iskana qabtaan calooshoodu shaqaystayaal uu adeegsanayo, sida uu sheegay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa yimid iyada oo uu shalay shir jaraa'id oo uu siyaasigan qabtay uu ku sii odorosay tallaabada laga filan karo dhinaca filla Soomaaliya. wuxuu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xilligaasi in farmaajo uu damacsan yahay afgembi ciidan iyo inuu xukunka awood ku joogo oo uu muddo kororsi samaysto, islamarkaana uusan marna raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay doorasho ka dhacdo oo xukunka si nabdoon loogu kala wareego, ama haddii uu doorashada ku guulaysto uu xukunka sii joogo. waxaa kaloo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu sheegay in farmaajo isaga oo soo boobay kuraas badan uu weli dareemayo in boobku uusan u socon sidii uu filayey, sidaasi darteedna uu ku talagalayo inuu xukunka sii hayo. mucaaradka ayaa si toos ah isku barbartaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen Rooble oo ay sheegeen inay kaga dambayn doonaan howlaha doorashooyinka, balse waxaa lagu eedeynayaa dhinacooda in ay laba cood ku kala hadleen maadaama dhowaan ay shaaca ka qaadeen inay qaadaceen howlaha doorashooyinka oo ay qaban doonaan shir ay ku sheegeen in dalka lagu badbaadinayo, halka ay iminka ku baaqayaan in doorashada la boobsiiyo oo ra-iisul wasaaraha looga dambeeyo hannaanka socodsiinta doorashada. mucaaradku waxay u muuqdaan kuwo aan mabda' gaara ku socon oo keliya ka fakaraya in ay farmaajo meesha ka saaraan, isla markaana u weecanaya hadba dhanka ka soo horjeeda farmaajo. dhowaan markii ay wada socdeen Rooble iyo farmaajo waxay ahaayeen kuwa diidan doorashada oo gaar u taagan, halka iminka oo ay kala furteen Rooble iyo farmaajo ay mar qura u weecdeen dhinaca Rooble oo ay dalbanayaan boobsiinta doorashada ay horay boobka ugu tilmaameen. hase yeeshee, waxaa jira xubno ka mid a golaha midowda musharaxiinta oo iyagu la dhacsan hannaanka uu farmaajo wax u wado, islamarkaana la galay heshiisyo hoose, waxaana dhowaanahan saaxada laga waayey oo si hoose farmaajo heshiis ula galay labada musharax ee kale ah, xasan cali qayre ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sheekh shariif sheekh axmed oo labadaba la sheegay inay ka cudur daarteen ka qaybgalka shirarka golaha midowda musharaxiinta, maadaama ay heshiis la galeen shakhsiyaadka gadaal ka riixaya madaxweyne farmaajo oo kula heshiiyey in ay noqon doonaan qorshaha labaad ama balen B oo labadaba lagula ballamay, arrintaasi oo lagu tilmaamay in ay u quus goynayso musharaxiinta garabyada mucaaradka oo kala qaybsanaan laga dhex abuuray. qaramada midoobay ayaa ka hadashay tallaabo ay dhowaan qaaday dowladda federaalka oo lagu xiray qayb ka mid a garoonka aadan cadde oo ay isticmaali jireen qaramada midoobay iyo ciidanka AMISOM. war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xiritaanka dowladda Soomaaliya ee qaybta terminaalka ee garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho.
qaramada midoobay waxay sheegtay in codsi uga yimid dowladda federaalka lagu xiray terminaalka garoonka diyaaradaha aadan cadde oo ay isticmaali jireen hay-adaha qaramada midoobay, sidoo kalena si buuxda ay u ixtiraamayaan sharciga soomaaliya iyaga oo raacaya heshiiska ay wada gaareen. xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya waxa ay sheegeen in ay la shaqaynayaan dowladda federaalka si buuxdana u ixtiraamayaan sharciga soomaaliya, lana raacayo shuruudaha heshiiska howlgalka iyo heshiisyada kale ee quseeya ee ay kala saxiixdeen hay-adaha qaramada midoobay, lacagaha iyo barnaamijyada, iyo sidoo kale axdiga qaramada midoobay iyo axdiga xuquuqda iyo xasaanada ee qaramada midoobay. waxaa si dhaba ay sheegtay qaramada midoobay inay u qaadanayaan walaac kasta oo dowladda federaalku ay ka muujin karto howlgallada qaramada midoobay wakhti kasta. waxaanan ka xunnahay, baa lagu yiri bayaanka, in tilmaamahan xiritaanka si lama filaana loo soo saaray oo wada tashi yar laga sameeyey. waxay sheegtay qaramada midoobay inay aada uga xun tahay in xiritaanka sida muuqata ay sabab u tahay eedeymo aan weli si faahfaahsan loogu soo bandhigin qaramada midoobay si loo ogolaado baaritaanka. wadahadallo dheeraad ahna loo galo oo arrintan ku saabsan, hase yeeshee si deg dega ay dowladda federaalku irdaha ugu laabtay mar qura qaybtii terminaalka ee garoonka diyuuradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho. qaramada midoobay waxaa ka go-an iskaashiga ay la leedahay soomaaliya iyo inay sii wado caawinta dadka soomaaliyeed ee caqabadaha la kulmaya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya. dowladda federaalka ayaa dhowaan xirtay qaybta terminaalka ee garoonka diyuuradaha aadan cadde, waxaana tallaabadaasi aad uga xumaaday qaramada midoobay oo sheegtay in soomaaliya ay qaadatay go-aan aan wada tashi badan la gelin oo aanay dhinacyadu isku fahmin. waxaa ka muuqday bayaanka ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya in codsiga dowladda ay iyagu sugayeen in baaritaan iyo waqti la siiyo oo ay ka jawaabaan, balse iyada oo aan jawaab laga helin dhankooda, si lama filaan ah loo xiray qaybta ay qaramada midoobay wax kala soo degi jirtay ee garoonka diyaaradaha aadan cadde, sidoo kalena ay isticmaali jireen ciidanka nabad ilaalinta midowda Afrika ee AMISOM. dowladda federaalku waxay ku micnaysay xiritaanka qaybta terminaalka ee garoonka aadan cadde in looga gol leeyahay hubinta waxyaabaha dalka soo gelaya, maadaama aanay dowladda federaalku awood u yeelan kolkii hore inay baarto waxyaabaha ka soo degaya qaybtaasi, balse haatan wax walba oo dalka ay soo gelinayaan qaramada midoobay iyo hay-adaha kale ee shisheeye ay dowladdu kontrooli doonto oo ay awood u leedahay in ay baarto oo ay xakamayso wax kasta oo dalka halis ku ah. magaalada Kismaayana waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga doorashooyinka xilli maamulka Jubbaland uu ka qayb noqonayo maamulada bilaabay doorashada golaha shacabka dardargelinteedana ballan qaaday. gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaa xarunta guddiga doorashooyinka ku qaabilay saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose Sadiiq Maxamuud Dhogor iyo saraakiil ka socotay booliiska AMISOM kuwaasi oo qayb ka ah sugidda ammaanka goobta doorashada. kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo booliiska Jubbaland iyo kan AMISOM ay uga wada shaqayn lahaayeen dardargelinta goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaa u mahad celiyay saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Jubbada Hoose iyo kuwa AMISOM sida ay guddiga ugala shaqaynayaan dardargelinta howlaha amniga, isaga oo rajo ka muujiyay inay si wanaagsan u dhammaato doorashada oo xasiloonia. guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa qorsheynaya in 28-ka bishan oo ku beegan talaadada ay qabtaan doorashada 6 kursi oo ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka ee lagu doorto deegaanada Jubbaland, kuwa oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. talaabooyinkan waxa ay ku beegmayaan iyada oo Roble ku amray madaxda maamul goboleedyada inay dardargeliyaan doorashada oo aan laga labalabayn dhammaystirkeeda, balse waxa ay caqabadi ka imaanaysaa weli qaybo ka mid a maamul goboleedyada oo iyagu dib u dhigaya doorashada oo aan bilaabin. dhinacyada aan weli ku dhaqaaqin bilaabista doorashada golaha shacabka waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland oo laga sugayo in ay bilaabaan doorashada golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya si dalka looga samatabixiyo marxaladda adag ee ka dhalatay muranka doorashooyinka.
maamulka Jubaland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay doorashada dhamaystiraan iyada oo la marinayo habraaca saxda ah ee lagu ballamay, waxaana guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland uu dhowaan shaaciyey liiska odayaasha ergooyinka soo xulaya iyada oo maantaba la bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta iyo ergooyinka ka qaybgalaya doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubaland. Amniga goobta ay doorashadu ka dhacaysa ayaa waxaa iska kaashanaya ciidanka AMISOM iyo ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubaland, iyada oo shir gaara laga yeeshay lana rajaynayo in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo qabsoomidooda. ugu dambeyntiina waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada xalka loogu raadinayo xiisadii ka aloosnayd magaalada Boosaaso, iyadoo wafdi culus ay tageen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo ay siciidani kala shaqaynayaan xal u helista xiisadda Boosaaso. ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay wadahadallo aan loo kala kicin oo looga hadlayay xal u helista xiisadda Boosaaso. Waxay si gaara u dhex mareen wadahadalladan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Dani iyo madaxweynayaashii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole iyo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo xubno kale oo ka duulay Nairobi tagayna Garoowe. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, waxaana diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee lagu soo afjari karo xiisadda u dhaxaysa Siciidani iyo agaasimihii uu xilka qaadista ku sameeyey ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Farole Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ayaa u soo jeediyey Siciidani in tanaasulka uu qaatay ee ka muuqatay khudbaddiisii ugu dambeysay uu ka dhabeeyo oo uu heshiis toosa la galo agaasimihii hore ee hay-adda BSF. waxaa iminka la rajaynayaa in lagu soo afjaro xiisadda maalmaha soo socda xilli uu hogaamiyaha Puntland oo laga sugayay 7-ka bishan inuu tago Muqdisho uu dalbaday in la siiyo hal asbuuc oo uu ku soo gabangabeeyo xiisadda Boosaaso, waxaana lagu ballansan yahay in asbuucaasi ay simada Puntland madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo Siciidaniba ay markaasi isugu tagaan magaalada Boosaaso si xal loogu helo xiisadda oo heshiis kama dambaysa looga gaaro dagaalkii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay magaalada Boosaaso dhex marayna qaybaha kale ee ciidanka Puntland iyo ciidamada BSF. waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV.